madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweyne ku-xigeenka ee marti sharafka oo dhan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay ila tahay waxa laygu horreysiiyey waxa weeye saddex taariikhood baynu leenahay. Midi waa daraawiishtii, midna waa 26kii Juun, midna waa 18kii May. Saddexdaa taariikhood baa Soomaali leedahay. Marka waxaa laygu horreysiiyey anigoo ka wakiila daraawiishta in laygu horreysiiyo madaxweyne. Saddexdaa taariikhoodba waxaan rabnaa in la xuso oo lagu dhigo iskuullada. Daraawiishtana 26ka Juun xaflad baa loo sameeyaa cashaa idiin mayna xafladii weyneyd baynu ka dhigannay. Daraawiishtana iyadana cashaha loo sameeyo markaay timaado. Dadku waxay ku faanaan, ummad walba waxay ku faantaa taariikhdeeday ku faantaan. Taariikhdana waxa weeye waa in la xusaa. 18 May waxa weeye taariikh Soomaaliland wada leedahay, cid waliba ay leedahay. La goostay inaynu ka dhigano 18 May maalintii aynu xornimada kala soo noqonay Soomaaliya. Marka waxa weeye waa in la weyneeyaa. Waxaan hambalyo u tirayaa Soomaaliland bannaan iyo gudaha iyo dibadba. Dadka Soomaaliland jooga waxaan leeyahay waa hambalyo. Waxaan u dirayaa ciidamada qaranka Soomaaliland. Madaxweyne, shalay waxaad cafiday maxaabiis 570 qolada darafyadu waxay soo weydiiyeen imisaynu ku leenahay maxaabiis la sii daayay. Dabeed waxaynu kolle wax waa ku leenahay, laakiin waa laga ka badan yahay. Waxay u badan yihiin gobollada dhexeed, ay u badan yihiin baan ku yidhi, laakiin dee kolle wax waa ku leenahay. Waxay ku falayaan karar maaya maxaabiis la sii daayay. Laakiin waxa meesha ka muuqata in wax la wada leeyahay inay ka muuqato, oo haddii dadka la leynayo qaar la laayo darafyada, haddii la jabaynayana wax la siinayana in wax la siiyo. Markaa inaynu ka wada buuqanno xumaan iyo wanaag, wixii aynu leenahay in darafyaduna ka muuqdaan, wax badan oran maayo. Waxaan hambalyo u tirayaa waxa weeye wufuudda inoo ka timi dalka Jabuuti, walaalaheena Kiilka Sharaad, Uganda, Kenya, wufuud badan baa inoo ka timi. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaynu nahay dad isku dhiiga derisa. Waxa weeye deriskuna way iska xigaa cid walba. Waxa weeye aynu wada shaqayno, wada soconno, wufuudda isdhaafsanno. Walaalnimadaad noo haysaana aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa. Waxaana rajaynaynaa waxa weeye intaas oo aad kaga sii dhowaataan inaad kelmadda qura-an loo tidhaahaan, dalkaasi waxbuu qabsadee wax hal la taro oo hal la ictiraafo. Annaga iyo Soomaaliyana waqtigii aanu kala bixi lahayn ayaanu joognaa. Dad walaalaanu nahay, deris baanu nahay, isku diin baanu, isku af baanu nahay, laakiin siyaasadun baanu ku colownee. Soomaali nacayb kale ma jiraan. Markaa waxaanu idinka rajaynaynaa wufuudda timi inaad waxa xaqiiqda aad aragteen aad naga gaarsiisaan dowladihii aad ka timaadeen. Waa waqti dambe. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.